waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka. Barnaamijka la hadal dhakhtarka waa barnaamij alaabahadahan oo kaleeto aad daawataan kana dhegeysataan raadiyaha Shabeelle. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn iyo kuwooda maaragtay ehelka dhowla u ah caafimaadka, innagoona markaasi ku marti qaadna mowduuc bulshada Soomaaliyeed ay inta badan inaga dalbadaan in aynu dhakhaatiirta ka wareysanno. Maantana barnaamijka waxaan uga hadli doonaa xanuunka gaaska. Waxaana mahadaa ka gaartay barnaamijka marti iigu ah maantay Professor Dr. Xasan Cali Maxamed oo bulshada Soomaaliyeed ay u taqaano intooda badan Dr. Caanaboore. hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagelinaya sidii aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegaba mahada ka gaarto. Barnaamijka waxaa marti inoogu ammaantay Professor Dr. Xasan Cali Maxamed oo bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay u garan ogtahay Dr. Caanaboore. Dhakhtarka waa aasaasihii Jaamacadda Islaam ee magaalada Muqdisho, sidoo kaleeto waa General Directorka isbitaalka lagu magacaabo Muxsiniin Polyclinic. muddo ayuu ku shaqaynayay dhan 45 sano cilmiga caafimaadka, isagoo uga soo shaqeeyey guud ahaan gobollada dalka intooda badan iyo weliba dalka dibaddiisa. Dhakhtarka waxa uu muddo ka ahaa jaamacadaha Soomaaliyeed lectur bixiya kuliyadda caafimaadka maadooyin ka mid ah. Dr. Caanaboore ayaan maanta kala sheekaysan doonaa xanuunka gaaska, oo aan aaminsanahay inuu waayo aragnimo fog iyo khibrad cilmiyeed intaba uu leeyahay. Doctor, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga inoo hurtay si bulshada Soomaaliyeed aanu la hadalno. Soo dhawow. Alxamdulillah, waxa wa salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin bahda shabakada Shabeelle TV-ga iyo idaacaddaba iyo dhammaan wariyaasha maamulka iyo kameramaanadaba. Waa dhowahay, waana idinkaga mahadcelinaynaa booqashadiina maanta. aan ka sheekaysanayno barnaamijkan caafimaadka, gaar ahaan barnaamijka gaaska oo bulshada Soomaaliyeed u baahan in wax badan looga ifiyo. Waa mahadsan tahay Doctor, waa kaaga mahadcelinaynaa in badanna waxaan kulana ku mahadsan tahay waqtigaaga inoo hurtay. Dee markii bahdii caafimaadka aad tihiin, waajib aad isaaran waa inaad bulshadii aad wacyigelintii iyo dardaarankiinii aad gaarsiisaan. Doctor Caanaboore, bulshadu in badan ay ku garo ogtahay dardaarankaagana inaad reebtid oo aad bulshada wax u gudbisidna waa mid maaragtay muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed gabi ahaan meel walba ay joogaan. Marka Doctore, barnaamijka si dabacsan oo af Soomaaligii maaragtay ku laran ayaan isku dayi doonaa inaan bulshada ku gaarsiino si jiilka cusub ee maantay nala soo qabsaday ay u fahmaan af Soomaaliga aan isticmaali doono, maadaama caafimaadku u badan yahay erey cilmiyeed. Mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa, bal waxaa marka hore sharaxaad inaga siisaa muxuu yahay xanuunkan gaaska? Bismillaahi alxamdulilaahi. Bahda warbaahinta Shabeelle aad u mahadsantihiin.
inaan ka gudubno inta badan erayada laatiinka ama ee ajaanibka ayaan isku dayeynaa. Inkastoo haddee wixii wax lagu qeexayay inta badan isaga u ahaa, laakiin bacdama aan macalin jaamacadeed ahay waxaan isku dayaa inaan qeexo erayada adag oo maaragtay ama laatiinka ku samaysan ama xataa ingiriisiga ka baxsan oo adduunku u yaqaano laatiinka, caafimaadkana inta badan erayadaas laatiinka ayuu ku astaysan yahay. Haddii aan u soo noqdo jawaabtaadii, waxaa loo yaqaano reflux acid ama gaaska waxaa la yiraahdaa. Marka aan koobno, wuxuu yahay habdhiskii dheefshiidka ama cunno mareenka iyo cabitaan mareenka oo u shaqayn waayey sidii la rabay, kadibna cuniddii iyo cabitaankii oo kor u soo laabanayo, ama qaybtiisa labaad oo noqon karta waxaa loo qaybiyaa horta marka hore laba qaybood, liannahu inta uu ku dhacayo ayaa waxay tahay waxa la yidhaha GIT. Haddaan GIT ama gastrointestinal tract marka aan sii waxayno oo ah from mouth ama afka ka bilaaw ilaa analka ama meesha saxaradu ka baxdo iyo kaadidu inta laga gaaro inta ka dhaxaysa ayaa waxaa ku jira system ilaahay khaaliq ahay looga mahad celiyo oo fara badan aanaana halka ku soo koobi karin. Marka isagaasa waxaa loo qaybinayaa qaybta kore ama aberka iyo lower. Qaybta aberka oo ah caloosha kore iyo hunguriyada, hunguriyaasha ka soo koreeya ama esophagska, iyo qaybta hoose oo intestinki oo isna laba qaybooda iyo ama mindhicirradii inta la yidhaah. Marka laba qayboodba waa ku dhaca gaaskii, qaybtaas koroo caloosha iyo inta ka koreysaana waa ku dhacaa. Qayb hoose oo ah markuu u gudbo mindhicirradina waa ku dhacaa. Labadaba dhibuu ku sameeyaa. Midda ugu badan oo marka aan hadda inaan sheegno ay ka bilaabmayso, tan kalena waa u tegi doonaa haddii Alla idmee, waa qaybta kore oo ah reflux acid ama gaaskii laftigiisa oo ah hadda qeexidiisu qof kastaa ilaa gaasay hayaa hay tiraahay, in cuntadii ama cabitaankii oo la rabay inay system maraan hoosna u degaan inay calooshi kor u soo celiso oo uu ku soo noqdo hungurigii iyo afka kore inuu u soo noqdo, taasina ay keento bile ama biyo kulul ama cuntadii oo khaldan oo qofkii kor u soo matago. Masalan, haddii waxa dhibaatada ugu badan oo ay tahay in qofkii calooshiisii laftigiisii wax aysan qaadin mataqaanaa ka badiyo, waa u soo noqon doonaa taas, maxaa keenay soo geli doontaa. Laakiin markaan si kooban u sheegno, waa wixii oo khaldamay dheefshiidka ama systemkii wax waday oo wixii ay mataqaanaa ay khaldameen kadibna ay kor u soo laabteen. Waa mahadsantihiin. Wahagaag, waan filayaa in ay daawadayaashu ay si fiican ay u fahmeen sharaxaada waafiga ah ee Dr. Canboore uu ka bixiyey mawduuca hordhiciisa. Daawadayaasha, waxaa xusid mudan in su-aalahoodii aanu soo qaadnay oo dhakhtarka aynu hordhigi doonno oo weydiin doonno. Doctore, oo kaaga mahadcelinayaa sida saraaxada leh ee dadka ugu sharaxday oo aada wax ula wadaagtay. Marka xanuun walba markii laga hadlo waxa uu yahay qaybsinkiisa, kadib waxaa imaanaysa waxa sababay. Marka maxaa keena oo dhaliya xanuunkan gaaska? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore, xanuunkan isaga ahi wuxuu ku dhacaa qof yar iyo qof weyn labadaba. Adduunka waxaa jira cudurro age ku yimaada ama dadku markay weynaadaan ku yimaada. Waxaa jira cudurro heredity ama dhaxal ku yimaada. Waxaa jira cudurro systemic ah oo yimaada waqti gaara, masalan malaria oo kale seasonal waqti ay timaadaa. Kani waa mid ilmo yar iyo qof weyn da' kasta ayuu ku dhacaa, qofki ilaahay mataqaanaa ku sababo. Waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah cuntada oo aan waqtigeedii la qaadan waa kow. Waxaa keena digestion-ka ama
ديف ديف شيتكا اما عنت مرينكا او كو دحو ما هي اهايتي ان ديس اوردر اما او كو يمادو خلط اه inu maragtay waajirra kara qofkii ama banker iska jirinaaya ama waxa jirinaaya ambeba calling oo kala ku dhacaya oo gooryaanada qayb ka mid ah markii waxa soo la darsan waxa bukanaya caloosha bukanaysa markii waxa si bukadaan bini'aadamku wuxuu jecel yahay qof walba waxyaabo hobbigoodu ah qofkii noocaas ah markaa waxa laga yaabaa inu qaato maxay ahaytay daawooyin mesela nasa daawooyin kan oo diclofenac iyo daawooyin aspirin iyo daawooyin oo mataqana ii sheeg in endometrin iyo daawooyin badan oo waxa jira oo maxaytay oo caloosh waxay qabtaa membrane oo ka duwan xubab ka duwan kuwan kor aad u khafiifa kuwaas ayaga ayaa damage gaaraya ama wax shiilan oo qofka qaadanaya asagoo oo defeatkiisa week ama uu tabar daran yahay ama qaxwo far badan oo kaloo ka dhiganaya maxay ahay magaciisi ama waxaan oo cocktail kale raa coco iyo waxyaabahan acid ka faraha badan leh ayuu qaadanaya waxa kaloo lamid ah in qofku cuno far badan had iyo jeer cuno oo la seexdo hadaan si fudud u soo qaadno bin aadamku wuxuu wax ku fahmi karaa loo sheegaa digsi kariya kilo bariis ah wuxuu u baahan yahay masalan in lagu shubo nus kilo bariis ah la soo diyaariyo ma garanaysa hal litir iyo bar biyaana la soo diyaariyo digsigaas asaga ah hadii aad ku rido shan wasladood oo hilib ah biyihi ayaga ahayna aad ku shubto hilibkiina kor u taagtaagmo daboolna usan qabanay wuxuu ku khasban yahay inuu buriyo banaanku keenaya biyihii hilibkii oo ceeri inuu banaanka keenaya waxay tusaale u tahay calooshiyadan waxay wax aysan qaadin aad ku shubtay waa la seexatay waa soo noqonayaan reflux dib bay u soo noqonayaan dhibaatooyinka ay keenayaan waxaa ka mid ah qofkii oo jiifa markuu soo noqdo acidka kor usoo daaco inuu maaragtay soo hunqaaco asagoo jiifa afka iyo sankaba waa ka soo baxayaan biyihii kululaaya soo baxaya maxaa furmaya sfinterka calooshu meesha kore oo ay ka xiran tahay markii hungurigu uu hoos ugu shubo koray usoo furme markay soo furmo waxaa soo daacaya pile ama biyo kulul oo kuwii lacabaya iyo cuntadii la socotay marka qofkii sanka iyo afka ayay ka imaanayaan dibi usoo daacayaan halkii la rabay inay hoos u degaan marka waxay ka mid tahay sababaha keenay calooshii oo laga badshay wixii loogu talagalay tankeedii tan ka badan bariiskii aan ka soo qaadno waxaan ihi digsigii nuskiiluuba qaaday kiilaad ku shubta biyihiina waa ka badisay suu noqona uu soo fuurayaa digsigaas daboolkana waa iska qaadaa bariiskiina waa halaabay digsigana waa ka baxay wuxuu out of wuxuu u keenay mataqaana inuu gabo calooshaadooda wixii ka badisay oo aadan la socon oo aad meel la seexatay waxay ku khasban tahay inay kor usoo daacdo inay kor usoo daacdo waxyaabaha aad iyo aad u muhiim oo israacsanaynaa waxaa ka mid a dhibaatooyinka hadda soomaalida ama bulshadeenna haya dadku waxay u qaataan cudurka gaasku inuu yahay wax ku kooban laabjeex iyo kulayl yimaad maya waxaad arkaysaa qof laga daaweynaya nerve oo leh waxaa igu kacay nerve qofkaas inuu gaas yahay ma oga waxaad arkaysaa qof la eydima igu taagan qofkaas gaasa haya maalan gaaskii ayaa wuxuu samaynayaa inuu eer galo diyaag faraamihii feeraha oo kale ama calooshoo kale wuxuu mudayaa meel ka mid ah daqayada markuu mudo wuxuu leeyay qofka koolbad aaraya igu taagan markaas wuxuu qaadanayaa daawooyin kale oo antibayn ama aan waxaan shuqul ku lahayn markaasa halkuu qaadan lahay markaasa cudurkii waxaa ku sii badanaya cudurkii u haya markaasuu shan dhakhtar tegaya oo x-ray saaraya uu leeyahay eydima igu taagan nabara igu yaal ilaa uu daniyo in qofkan isagaa nabar ama tb huu daniyo ama kays kale meel hau saaro
ولا فوغانيا او وحو لا تغيا كونسلتيشن كلو كسي درا واحد جرى الياك بين اما من عركه اما سنتا ايا لغا مديا قفكي ايركيا مديا لانه اريدي او غليي انتستاينكا ايا وحي مديسا قيب كمده een meeshan ii sheeg maxaa la yiraahdaa een markii uu horo fanqal ku mudayay hoos u hada mudaya oo muxuu mudaya kaadi haysta geeskiisu mudaya ama sinta faygeeda uu mudaya ama min cirka geeskiisu mudaya markuu halkaas mudo oo ii sheeg maxaan ku iraa min cirki filgiman badan uu mudan qofki wax kale soo qaadanaya wuxuu leeyahay cudur kala ahaya waxa laga yaabaa inuu dhaqtar u tago peritonitis ama peritoneumka laftigiisa oo yiraa meeshaan dhacaana ku jira ma fayaaba waa in la dilaaciyo ama wax laga dayaa meeshaan waxba ku mudan simbali muxuu u baahnaa qofkaasi in la siiyo proton bam daawo yar oo ah daawooyinkan maalan esomeprazol ama omeprazol la siiyo oo haddii uu jiro bayna xoogaa yar maaragtay waskubaan loogu daro marka maaha dhibaatooyinka uu keenaya intaas keliya maaha dad badanaad arkaysaa cunaha laga hayo codka xirmay oo isofakiski ama maaragtay hungurigii uu bararay waxa bararinaya waxa waaye waxaa soo noqday dhacaanadii mataqaanaa uu soo daaciyey caloosha kul isu daacisay ayaa qanjiradan kore oo diagfraamalkan ii sheegay inay tarakeeyaday soo gelayaan xanuuna imaanaya qofki waxaa umana xanuun fara badan oo ku dhacaya cunaha imaanaya cunaha mararka qaar waxaa laga yaabaa markii membranadaas ay bukadaan alsar ama nabara ka dhalanaya nabaraa dhalanaya nabarkan haddii sii jiro sida uu keeni karo calooshaba markuu ka dhaco nabarkaasi u keeni karo mararka qaar haddii aan la daaweyn ama ilaahay subxaana wa tacaala uusan sababtiisa yasirin wuxuu keeni karaa kansar kansar isu bedeli karaa oo gudaha calool ama mindhiciro in mindhicirka qaar la jaro oo labadii mindhicir laysu keeno oo meeshii dulooshatay ama caloosha noqoto ama mindhicirka noqotee la jaro oo la tolo waxaa keenaya in meeshii ay bukato inflammation qaado caabuq fada badan qaado nabar ay noqoto ay dhacaan sii dayso dhacaankaasi ama baritonium ha galo ama meel kale ha ku dhaco in la qalo oo la jaro oo noqonaysa haddaan inta hore oo dhacaankaasi uusan bajin meesha aan laga soo dhuuqin marka waxaasoo dhan ayay sababi karaan waxyaabaha sababa marka waa fara badan yihiin waxaana ka mid a waxyaabahaas cudurada u keenaan saasay u fara badan yihiinoo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo toban maahane waa ka badan yihiin waxayna ku dhacaan sistemyo kala duwan oo aan ku akayn mataqaanaa digestive system keliya aan ku qarayn kow iyo tobanka system oo kale ayay saameyn ku yeelan karaan waxayna u baahan yihiin in la dabagalo oo haddaan lasoo daaweyn gaaskii aan laga dabategi karin systemka uu galay iyo cudurkaas laftigiisa oo mahadsanta wayahay waxaan filayaa dadka inay si aad ah uga dhargeen sharxaantaasi aadka u qotada dheereed aniga ruuxigu waa qeyb ka ahay doctore mar haddii aad sharaxday waxa uu yahay gaaskii diidna aad sheegtay waxyaabaha sababa dadku waxay isweydiin karaan maxaa lagu garan karaa in gaas ahaayo maxaa u garan karaa bismillahi aad iyo aad umahadsan tahay waa run leannahu wax lagu garto ama system ama waxay leeyihiin lagu garto gaaska waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a marka hore daaca badan waxaa ka mid a kulayl badan oo ama cagaha ama jirka kale aada u gubaya waxaa ka mid a dibiro waxaa ka mid a cunnadii oo aan kaa baxayn oo caloosha hadi jeer ku jirta waxaa ka mid a eydimo badan oo kugu taagan ama dhabarka ku taagan ama garabka hoostiisa ku taagan ama naaska korkiisa ku taagan ama kelyaha ku taagan waxaa ka mid a aaryo badan oo caloosha ku wareegaysa oo haddii ay baxdana aada xoogaa nafis dareemayso sidaad dacadaba u dareemayso oo kale waxaa ka mid a in maaragtay dhuunta ama cunuhu ku xanuunaan oo maaragtay aada halkaas wax liqitaanku mararka qaar uu kugu adkaado waxaa ka mid a in ma garanaysaa kulayl badan ama baaringa cuntadii aada sugi weydo oo haddana markaad cuntadi cunto ay maaragtay markiiba ay ku dhibto ay kugu soo noqoto waxaa ka mid a inaad cuntooyinka qaar ay ku dhibaan
sida sambuuska waxa sheelan hilibka waxyaabahaas oo dhan ay ku dhibaan oo ay kugu soo laabtaan ay kulayl badan ku keenaan waxa kamida inaad maaragtay cuntada waqtiyada qaadan weydo waxa kamida in mararka qaar uu ka lumo culayska jirkaagu lumo oo aad caatoodo oo maaragtay leenahu dhiifshiidkaaga ma cunto qaadashada ayaa xumaanaysa waxa kamida weyd looskaas maahane wax la yiraahdo halaaqo badan waxa kamida dahshi inaad dareemayso daal fara badan waxa kamida inaad socodkii iyo waxaas oo dhan ay ku dhibaan waxa kamida mararka qaar irritable inaad noqoto hurdadii habeenkii aad ka soo maaragtay selasho qabo weydo waxa kamida adoo jiifa habeenkii inuu ku xanuuno caloosha qaybta dambe oo dhabarka ku tiirsan ay kulayl badan noqoto aad soo fariisato waxa kamida in cunto markii aad jiifto oo inta jiif weydo soo fariisato aad xoogaan nefis daranto haddana markaad ku laabato aad jiifi weydo waxa kamida in ma garanaysaa ii sheeg maaragtay aad walaac badan walaac uu kugu abuurmo welwel nafsiya uu kugu abuurmo waxaas wax la soo koobi kara maaha laakiin waxaasoo dhana ku jira waa mahadsantii wahay su-aalaha ay dadweynaha ay markaasi nala wadaageen sidii aan u baahayn barnaamijkan doctore dad badan ayaa taleefanada xarunta soo wacayay oo su-aalo qabay ilaa iyo intii aan ka gaarno su-aalahooda ayaan markaas soo qaban doonaa doctore qofka ugu horreeya waxa uu leeyahay cunno noocee ah ayaa igu kicin karta doctore gaaska haddii aan qabo si aan uga hortago oo aan uga badbaado inay cunnadaas ugu kiciso aad iyo aad waxyaabaha ugu daran oo ugu halista waxyaabaha shiilan hilib shiilan gaar ahaan reer meedka hilibkan xoolaha oo kale marka la dubo aaduu u daran yahay saliidda waxa lagu dubo dhan waa daran yihiin waxaa daran oo kale waxyaabahan ama kookada ama qaxwaha ama bunka waxa la yiraa waxa shiilan oo dhan meel ay ku yimaadaan waxyaabaha iseedka lahoo kale oo dhan oo masalan waxa qamiirka ah oo kale oo dhan oo la qamiiriyey oo kale dhib badani keenayaan markiiba waxay kuu keenayaan inay soo laabtaan waxaa kamida cuntooyinka qabowga waxaa kamida biyahan aan nadiifta ahayn oo kale oo maaragtay soomaalidu waxay iska caadaysatay in ay yiraahiin biyaha oo maaragtay ii sheeg oo filtrationka soo maray oo saxadoodu fiican tahay calooshay adkeeyaan marka tubooyinkan ka caba waa been biyo adduunka waxyaabaha lagu kala hormaray waxaa kamida biyo nadiifa biyo nadiifa haddii la waayo qofku nadaafad ma haysto ama ha noqdo keliyaha dhagax fariista ha noqdo ama ha noqdo ambeeba ka dhashay ama ha noqdo bakteriya kaleoo ay sitaan biyuhu biyo nadiif ahayn waxay kamid yihiin waxyaabaha factorka oo ah in baalka mataqaanaa in gaas uu noqdo wax joogto ah sidaas daraaddeed waxyaabahaas aan sheegnay dadkuna u badan yahay waxaa kamida suugada ama toontada ama yaanyada lagu kariyey waxaa kamida waxyaabaha maaragtay oo mixidka oo inta la qasqasay maaragtay lagu diyaariyo gacanta oo maaragtay had iyo jeer maxay ahaytay la diyaariyo waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha degdeg usoo kicin kara amaoo saliidda waa midda aan sheegnay waa midda ugu waxyaabaha ugu daranay kamid tahay marka lasii shiilo ama la shiido ama la dubo ama sideedaba ay tahay waxay kamid tahay waxyaabaha aan mataqaana aamin laga ahayn in ay soo kaco gaaskii kadibna uu dhibaato badan sii kaco weliba marka uu soo kiciyana haddana waxyaabaha jira waxaa kamida in kiniinna aan u ehelu ahayn la cuno ama sida aan horu soo marnay cuduro kale loo aaneeyo oo ama uu dimo o kiciyo ama mushkilado kale oo inta kiciyo ama matag yimaado ama shuban yimaado oo markii meeshaas la rabay in la aado cuduro kaleoo waxaas ah loo tiiriyo oo ma garanaysaa kadib daawooyinka kuwaas haddana la siiyo oo xaaladdii markaas ay complicated ama serious sii noqoto waxay kamid tahay waxyaabaha khatarta badan keeni kara marka aad iyo aad aad u mahadsantii waya daawadaha kale su-aashiisa ayaan markaas soo qabanayaa doctore wuxuu leeyahay qofkan cabitaanada isidka leh iyo gaaska maxaa xiriiroo ka dhexeeya doctore haddii aan cabis maxaa igula talinaysaa absolutely waxaa ka dhexeeya reaction oo inay kiciso cudurkii aad ka cararaysay caafimaadka bini aadamka ayaa beysu ah caafimaadkaagaya meesha ka baxaya marka waxaan kugula talinaya inaad iska dayso hadaa haddii ay hobbigaaga yihiin oo jeceshahay waa laga tagaa soomaalida waxa waaya maanta waa iskaga dhiiranayaa ayay yaqaani kiniinba aan ka daba cune waa khalad wrong ha yeelin caafimaadkaaga wax kaaga muhiimsan lama arko wax kasta haddii lagugu marti qaado maanta waa lay marti qaada ha yeelin maanta qof aan jecelahaa maanta iga waxeeye mana khilaafi karo do not accepted
عن واحد ده كوجر تقفكو حائترا نيو أنيجا مانتي أما جبريه مانتي وحنجعل هاي وعاف مات كي كوجرو هبلي هبل إيكان ما لنتهور القمر تقاضي وحترا يوصي تلاقل أنيجا واحد جاسا أنقبا جاس كنا سمعنا ده جاس يترا هرتا جاسترو انتسنا لو كان فاكتي لكن جاس أيضا قاضنا هنا أيضا سأرجع دتكو يقل أستجم كم معنا هنا بروح حترا ورجاس أنقبا سيداس نرد يدو حان ربا وح أن كنا بد قالوا أنا فرح سنة كاسو تقو مرك إيسما هذا فرح حد إذا أرجع الله يستأين أن كعلق قيب قالوا برامج أما محاضرة أما عروس أما سو أن شيء يقول ربا هنقول أنا فرح سنة أن كاسو تقو مرة ومرك أن كاسو تقو إن أن كورا مرك أن كاسو تجا عاف ما أدري جدا بيسي أدونك وحجر بين آدم كصومالي ذا ونسك خير بدن إنك استوى هذا الليل بحي أدونك عصبنا لو مدره عن تذا سكرنا لو مدره لمن الشيلو هدي لا سمعنا أنا إيوه إنت هسه فريق أما كاركود كيها مالس أقدر قا قفقي ربع سكوت درس ناية لكن أنا أديك ما مش قفقي أذن أقولين وح وكشق عيكر أما وح وح قبعة أذن أقولين إن هذا واحد بتقصه ما يس أديك أنا وكو مكود هاي وكو دغنيمو أديك أنا ترى ما أنت كلا كل ما مشى وعنا مكود هاي وكو نجعلي صدرت يا دوحان لأن عاف ما تكينا وح وكجرا دكتور ندينا وما سنتي إن قفك حاجة وحوليها دكتورة عبيتان كعادي كأه يجاس كمحوفة إذا أوليها بيها تبضع يوكلتش إذا عف طبعا إن بيبضن أي جاس كوفي عن لكن قوة تبضع معها وما سنتين وقوة عف ما تك الصوم مري وصحة الصوم مري سيستم كجلي وما سنتين إن قفك حاجة وحوليها دكتورة دا جار أهمية وكحرية هاي إن قفك وكلعه حنون كان جاسك مايا قف يري قف وين بوا كده علم يري هذا ركيسة أو ما له بدن لسك كده بوري جينه مايا علم يري ير أيوبا أي وجر ريسكي قف يري قف وين بوا كده عوامات سنتين. وي إن وحوليها قف كام وحبا ما ركت دتك سوق الدام بس ما حرف الدكتور هنا كلا سرتت جاز ك يلا بتشح وملا بكليهين مسوى الله بوا ولا لا. وهل مت قيبت كرة iy qaybta hoose ayuu ku dhaca qaybta kor ku dhacaya kor u soo daacaya kan laabjeexu cuntadii oo daayshinkii oo disorder ama qaab kil rabe uu san wax socan oo kor u soo daaya bailki waayo ama santa wuxuu leeyahay qofka xiga doktore oo din ma leeyahay gaasku of course waa waxa ugu khatarta badan dadkuna ay ma taqaana ku khaldamaan oo dima fara badan u leeyahay caloosha ku taagma feeruhu ku taagma fanqaladu ku taagma dhabarku ku taagma dhunta agteedu ku taagma meel walba uu isku taagaya uu soo mudaya wax kala dadku badana ku khaldaan markaasay meelo kale la aadaan markaasay dhibaato haysa mid kale ku sii darsadaan waana inuu intaas ogaado qofku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وهجاج ولي برهامشك يا داوني سان سؤالها تدوينها أيان سيودينا لو رقف أي كهري إن دكتور كنا قعد سنة نعلو مركز غفل بأنت يعني كجارنا ووتشوابه دكتور غفك حاجة وحولي هي كرحانون ملية هي عاجة هرس ملية جاس يا سيد أن هردع برهامشك كصور شجني وحولي هي عاجة هرس فربذن وحولي هي كرحانون أما عاجز فربذن ولي هي xulee sariirta qofku uu ku daaho ama ka toosi waayo sira ka oo san ka karin waxa soo dhan iyo wuxuu leeyahay waxyaabo ka sii badan oo hadaan mid mid u sheegno haatan waqti dheer ay qaadanayso ee doktor dadku waxa ay sheegan in uu jiro dhacaan oo barkeeraha uu soo daayo oo la shaqeeyo habdhiska dheefshiidka marka dadku waxay dhahaan hadii uu 4 saac kadib meeshaas uu ku soo 4 saac kadib ayuu soo daa halkii oo eber ah oo calooshi wax qaadan hadii uu ku soo dhaco booga ayaa ka sameysanta in maaragtay gas ba halkaas sida uu dhasha laakiin hadalka dadka waxa asal u ah dadkiina cilmiga caafimaadka eelku waa arinta maxaa ka jira haddii jirta sideeba u jirtaa bismillaahi in dhacankaani waa muhiim wuxuu kamid yahay waxyaabaha shiida cunooyinka caloosha gala ayuu kamid yahay sidaas daraadeed marka la leeyahay caloosha in waqti 6 saac kadib إن وقفك عنافي عن لأنه دعانك سوح أباهن يهي عنا أشيده لما رأى إنه علاش كليستو مركو مهم إن قفك مدد دير أسان باهنان ومربع وحعنو لما رأى وحعنستو إنه نقض قف وسك ألاها سيد حوالها حوالها دايجيشن كودوا كدوان يهي مقررسة كوا بين آدم كوا كدوان يهي لحسا عضو يسكسي بدلي كران وحي wixii aan isbedelino meeshii ka buuxa
oo sida juuni u risaysay markii horan aad ka badisay bristalsis ama gadgadooni u baahan yihiin waxyaabahaas wixii aan isgedin oo meesha iskor saaran haddaad kuwo kale sii kor saarto cudura imaanaya hadday meeshu faaruq ahaato oo mataqaanaa dhacaankii keligii oo ku da-ana iyaduna dhibaato kale keenaysaa waa mahadsantihiin dhanka dadka halka qofka ugu dambeeya ayaa markaan soo qabanayaa wuxuu leh qofkan gaaska marka uu igu kaco hurdo ayaa i qabata maxaa sababa doctor inta badan qofka gaasku wuxuu qabaa qaybo kala duwan marka ugu hurdo qabanayso qofka waa qof warka aan leena caajiza imaanaya caajiskaas ayaa wuxuu keenayaa in qofkii uu maaragtay lulmo ama hurdo ay qabato laakiin mar hadduu qofku gaas qabo hurdadaasi ma noqoyso hurdo saaxiya oo wax badan ka qaadaysa laakiin waa caajis ama caajisi ku dhex jira oo cudurku wato waa mahadsantihiin wayahay dheeka kale marka doctor marka aan eegno xanuunkan ka hortag ma leeyahay xanuunkaani ka hortag waa leeyahay oo haddee marka hore haddaad iska dayso factoriska ama sababaha keenaya oo ah bini aadamku caafimaadka wax ugu muhiimsan ma leh laakiin intaas kama fikiro laakiin markuu jirrado ayuu wuxuu ka fikiraa si aad u caafimaada caafimaadka waxaan dhiraa annagu ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta macnaheed waxa waaye intaadan jirran inaad taxadirtaa ka fiican inaad daawo raadiso ka hortagiisu wuxuu yahay inaad iska dhaafto waxyaabaha keeni karo oo hadda waxa kuugu dhow maxay yihin adigoo aadan waxba qabin waxa kuugu dhow inaad ilaaliso cunooyinka aad qaadanayso iyo qaabkaad u qaadanayso oo masalan calooshaad hadda waxa ay qaado caloosha sida islaamku uu qabo in saddex shay loo qayso qayb cuno cabid neefsi maxay tahay waa inuu shaygii masalan digsiyaan soo qaadnay haddaay digsigiiaan u laabanaynaa hadda mar labaad digsigan haddaan ku shubnay kiilo qaaday laba kiilo bariisaan ku shubnay ma isgedi karaan digsiga horta ma ogta bariiskaas haddaan biyuhu gedin oo bariiskaas la gedgedin ma bislaan karaa ma bislaan karo waa in la gedgediyaa gedgedinna wuxuu u baahan yahay position space uu ku gedgedo ma u baahan yahay caloosha waxay qabtaa bristalsis ama meelay wax ku gedgedisay rabtaa haddaan gedgedoon la helin oo bahashii la cido oo laga maxayta laga saaro xadigeedii laga saaro hadda qofkii waxba cuntadii meeshii fadhinaysaa waana dilaysaa waxay samaynaysaa markaas inay infijaar ama meeshii dhexdeeda ay qarax isku xirto oo ay meeshii ay ku gedgadoomi lahayd intay mataqaanaa waxayso kadib yimaado waxa la yidhaahdo food poison oo kale dacwo shiir ama shaygii oo meeshii ku qurmay meeshiisuu ku qurmay intuu system maro uu kala socon lahay meeshii ku qurmay qaybta korena waa ka soo daacsan oo aariya kor imaanaysa hadhow calooshaas ayadaha cudurkeenaysa waxaa lamid a ilmihii anaag hooyadii waxay siinaysaa caano kala duwanay siinaysaa ama biyihii fiicnaay oo ilmihii oo isan caanaha ugu dayaarin lahayd kuwo kale ugu diyaarina cunuga calooshii aa bukanaysa markay bukato calooshii waxay keentay iseedka isaga aha inuu kor usoo laabto hadhow waxay kuleed cunugeenugu waa mataga matag in laga daaweyo meelay geyne waxaa le cunugaagu tifo u qaba iyo malaari tifo iyo malaria daawa laga siinaa cunugii clorvinicole ama daawooyin un siinay antibio daawa bila daawa filada cunugii matagii u sii badina dhakhtar bidatrician lagalama tashan dhakhtar internista lagalama tashan dhakhtar specialista lagalama tashan cunugii shan lix nin markay soo disho garaava u noqdo oo aan waxba laga qaban karin lanna cunugii miisaankiisa oo marka hore laga soo qaaday in toban kiilaba ahay oo marka tegay afar kiilaa la keenay cunugaas sida lagu hayaa waa adagtahay waa adag tahay waa wuxuu ku jiraa mataqaanaa stage oo riski ugu jira cuduro kala markaas oo abortunugtisa abortunugti infecta ka helay ama t bya timid ama malaariada uu ka carraayo markii hore aan jirinaa timid ama animia timid ama wixii oo dhanaa yimid waxaasoo dhan muxuu rabay maalintii hore oo dheefshiidku bukaday oo ay ahayd in iseedkaas la daaweeyo in la taabtay ahayd ka hortag maalintaasuu lahaa waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin in laga hortago dadka waaweynna waa noocaasoo kale waxaa ka hortago ah qofkii digestionkiisu waa daalaya hadduu qof weyn yahay wuxuu u baahan yahay inuu caano iyo fruitiska oo mathalan bahashan salarka iyo ma garanaysaa ii sheegay cinabkii iyo bataatigii macaana iyo
وحاس إنه ماركتي أسوق كفكري لفتي قاعد مسكرات قبته ما دي كرات قبته أسوق كفكري كاروت كيو وحاس إنه قاطه معناه حاول يفشيت كيسو كي هري وكدوين هاي هدو مركور أنت أرض عن جيس مركو حناقه وكذا بأرض سوق بجري ما أنت هدو كأرض عقليه اللقات كاسي وأجت جي ما نجارو واقص يسوق قبته وريه يسوق قبته ليه يفشيت كل ساس سود عليه مركو حب هاي إلا حنانيو ولا كفكره ووح قاعدة كراء وقاطه هذا سكابن أشيابنه وحقوق ميمسن وحيين ليفشيتكو وحقوق بهاي هاي وحقوق ريجيكرو أو إسكساريكرو وحقوق ريجيكرو أو إسكساريكرو إيه إن لسيو طيب أكو ريجيو أو إسكسارو إيه إن لسيو إسبيس أكو ريجيو أما هنقضو طيب كاللبادة عنو إيه لبادة عبتان ودحايا أما هنقضو طيب كماركا وحلا عنايو إيه حد قال لكو سنايو هذي عدد مسلت way hey wa soo gabagabey doona doktor in aragtiyo oo waxa jirta ay dadku qabaan inta badan oo ah qofka gaaska qaba hadii uu dhig ma tago inuu gaaska ka daawobay waxaan rabaa inaan ku su'aalo in dhigas lama tagayo ma caafimaad ama cudur ba maxaa ka kalif qofka inuu dhig ma tago aadi aad ma santahay horta dhig wuxuu leeyahay marka anagu aan fiirineyno muqaalo kala duwan dhig guudan dhig madow dhigas لكن ديك مرهدو أرغن كي مادو داوة معها داوة معها وإن قفكاس انتنسيف كير أما قرقار ديك ديك لقليو وإن لأغاد ديكاس ماشو كسعدو وإن ديكاسي هدوي هاي ديك أو ديك جوجين أو تريتمنت أما محايتي داوة لغو داوي كار هدوي هاينا وإن ساس لغو جوجيو هديك إن قفكاسو قلين ديك ديك قلين نقونا بدنا قايبها أكيم ذي كحران تهي هادو internal yahay degdeg hadii aan lagu jooji karin wax la yiraahdo ma taqana in daawo waxa laga marmaan noqonayso in la jaro oo laga daba tago meeshaasna la xiro laga marmaan in oo la fura wala laga marmaan laakiin waxa ka horaysa in la isticmaalo diagnosis ama x-ray ama computer ama shay oo lagu garto meesha wax ka socdaa markaas waxa la diagnosis warma waxaan ku daaway karnaa daawo hakiisa dhigaas kadibna qofkii daawo caadi ah la siiya oo ay ku bogsado nambarkaasi mise waa nambar in loo tago u baahan oo la xiro dhigaas marka waxay ku xiran tahay dhigaas uu yaal iyo meesha uu ka socdo ama santiin wa hagaag daawadiyal waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijka daawadiyal waxaan martay igu ahay maaday ka gaartay professor dr xasan ali maxamed oo bulshadu ay u taqaan dr caana boore dhaqtarka waa aasaasihi jaamacadda Salaam University ee magaalada Muqdisho sidoo kale waa general directorka ee isbitaalka Muxsiniin Polyclinic ee magaalada Muqdisho dhaqtarka qibrad 45 sano ah ayuu u leeyahay daaweynta iyo la tacaalida bukaanada sidoo kale dhaqtarku waxa uu ka soo shaqeeyay gobolada dalka intooda badan asagoona dibadda wadanka ku soo shaqeeyay muddo ayuu sidoo kale waxa uu ahaa lecturer jaamacadeed دكتور عن باري أنا كأجمع هذا اللي نمر كله وقت قاعد إنه هرتسي بلشيد أنا له هذا إنه تلاذة وقدم بس بلشيد الصومالية ده كده هنا إسا يكون كاري جسنا يشبه اللي ميديا ندوه وأدو دريس المحيطة الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من الله بعد هرت مر كوري ويدين ما هذا علينا يا شبكة الشباب لأنه بسلاذة وحلا جارسية وحكمتها صدقات كمهم كا وأدي آد مارتين إنسان كو ودير صدو مر كان أنت عكتها جو فرينتي دو حيت هاي qofku bina aadamka horta fariintida kood waa taqwa allah tayda labadna waxay tahay bina aadamku waa caafimaad waxa uu maaragtay in uu noloshiisa ku maareeyo inuu helo arrinka haduu qofku caafimaad waayana ma sii jiri karto nolosha bina aadamku bina aadamka noloshiisuna waxay ku samaysan tahay organka ugu horeeya waxa loo yaqaan dheefshiidka maxayele hadduusan qofku cunna qaadan ma noolaan karo hadduusan dheefshiidka ka caafimaad qabin cunna ma qaadan karo waxaad ogtiin qofka marka ugu dambeysa istiijada ugu dambeysa u gaaro oo afka wax ka qaada waayo waxaa la raadsiyaa bal in IV wax laga siiyo qofkaas istiijka u dambeeyo gaar xidid wax laga siiyo macnaheedu waxa waa hadduu qofku afka wax ka qaada waayo xaaladiisu waxay meesha u dambeysay taaganta si marka aad afka wax ugu qaadato oo caafimaadkaaga u hagaago waa inaad ka taxadirtaa ama aad
كرسيسا لفشيد كاغا يعنت مريان كاغا وحقوبه هاي هاي إناد بيان نظيف عبته إناد وحا أقاذا كارو أتكوار هايسو سيسانا وحقوبه هاي هاي غاسكو وعذر رضا لقلو أو لداويو كوا إنتو ذا بادان حذير هلالي وأما داوذا أتقاذا نايسو حالقاي وانا دختار أتكتو عذر أشيكتو وعذر كاس كاد داويو at the same time udur kaas asaga in daawadiisu xiriir la leedahay gaas oo dibka la keento sidaas daraadeed waa inaad safe ka tahay inaad ogaato waxa aad ku nabadgelyso calooshaado iyo dheef mareenkaagu aadi aad mahadsantii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa hagaag daawadiyal waxaan intaas ku soo gabagabeynaya barnaamijka la hadal laqtalka raadiyaha iyo tv ga shabeelle ee magaalada muqdisho aniga maxamed suudaani ayaa barnaamijka idin la socodsiinayay xagga duubista muqaalku wuxuu ahaa saaxiibkii cilmi تاني إبراهيمش كان من العين أنت وكل مدونة السداسية نبت قلي قرب عافي ماكا عافي ماكا عروري وعرول تكوه ودعوذاني مدنا عينيني وعرديني هلا إسيو